محاد كوب تهي داوده عياريان كاي وايوه عيلين لعاق تمو قويسو واحكستا نسيب وعن ايانو رجيني اللواندوسكي ايا ماريو قدسي بلسانيقي مهلي دونتو باير مونج واميد كاميدا هادالادي وكو ترابي حاليقا كوحدة بروشة دورمود ماركا رويز نولوشي سواحا هدهي داواعي بادن كواسو قاركوبت كو قصبي إنو سيبو كباها كوبادا عاقتا ماركا رويز سانادب بادن وداوالي دباتونا يي waxa uu seegay tartamo badan oo ay ugu weeytahay dhacdadii koobka adduunka ee 2014 lagu qabtay dalka Brazil oo dalkiisa ku guuleystay balse shalay kubadda cagta waxay ahayd murugo iyo maalmo madow qof kasta oo kubadda cagta daawada ama inuu aqoon u leh indhihiisa waxa ka qubeynaysa ilmo kadib markii halyeega Borussia uu ku guuldareystay inuu kooxdiisa koobkii ugu horeeyay kula guuleystay waayihiisa Marco waxa uu dunida ku soo biiray sanadkii 1998 isagoo ku dhashay Dortmund oo dhacdaha galbeedka dalka Jarmalka ahliyeegan ay waayuhu ciileen hadii uu kooxdan ka tagi lahaa waxa uu heli lahaa magac maamuus hantiya koob uu kula guuleysto kooxii waaweynaa ee soo dalbaday oo ay ka mid ahaayeen Barcelona Manchester United iyo kooxo kale oo badan oo ay xitaa ku jirto kooxdii shalay ka ohisay ee Bayern Munich saaxiibadiisi dunidan magaca ka sameeyay kuna guuleystay koob badan waxa ka mid ah Lewandowski Mario Götze Ousmane Dembélé iyo Haaland oo sanadkiisii ugu horeeyay kooxda City kula guuleystay horyaalka dalkaasi ee Premier League kuwaas oo dhamaantood kooxda ka danaystay balse halyeegan waxa qalbigiisa ku weyn jacaylka iyo daacadnimada kooxdan u qaaday balse daawada hadaba aad ugu hadda tahay ciyaariyahankan kooxdan baad ka daneysan lahayd oo waxaad raadsan lahayd kooxad kula guuleysato koob badan sida ay sameeyeen ciyaariyahanadii kan ka horeeyay waxaan ka hadlayaa Marcus Reuse mise kooxdan waa tii joogi lahayd واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط waxaan ku shubtay xil mafran $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa